wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalo muddooyinka u dambeeyay lagu fidinayay baraha bulshadu ay ku kulanto. Hadalkaasi oo loo dhigay in wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi uu ku aflagaadeenayo bulshada ku dhaqan gobolka Sool, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayaa sheegay inaanay marnaba ka suurtoobin inuu aflagaadeeyo amba wax ka sheego dadka ku nool gobolkaasi Sool. Waxaanu xusay in hadalkaasi ay isu geegeeyeen xusay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda inuu mar walba u taagan yahay horumarinta gobolka Sool iyo gobolada kale ee dalka. Waxaanu ka sheekeeyay ahmiyad uu gobolka Sool ku leeyahay Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: arrinkaas iyo warkaasi waxa uu ahaa war been ah oo been abuur ah oo ka dhashay cajalad la isku kabkabay oo inba meel laga soo gooyay, taasoo ujeedooyin kala duwan iyo meelo kala duwan iyo weeraryo odhaha kala duwan loola jeeday. Anigu ka qof ahaan sinnaba suuragal uma aha dadka ugu sharafta badan leh Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku nool deegaanada Buuhold iyo Laascaanood iyo Ceregaabe, Burco iyo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka dibaddiisaba inaan wax aflagaado u eeg ama xumaan u eeg aan ku idhaahdo. Waa dadka aan ugu jecelahay, waa dadka ugu mudan ilaalinta dhaqanka, wanaag iyo samasaaxiib u ah, islamarkaana taariikh leh ku suntan ilaalinta diinta. Hadalkaygu ee aan hadlayay waxa uu ku saabsanaa hadal goobo kala duwan iyo marxalado kala duwan iyo ujeedooyin kala duwan ku socday oo ka kala dhacay gobolada Saaxil iyo Togdheer, isla markaana aan la hadlayay qaar shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo aan lahaa qofka shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxa waajib qaranku ah inuu hantida ummadda ilaaliyo, isaguna iska ilaaliyo, sidaa darteed inuu diin yeesho, dhaqan wanaagsan oo suuban u yeesho, akhlaaqna uu yeesho. Marna waxaan ka hadlaynay bacihii kontrabaanka ahaa ee aan gubaynay, bacihii kontrabaanka ee aan gubaynay iyo hadalladiiba la isu keenay. Kontrabaankuna dalka oo dhan meel kastaba uu ka soo galaa oo dad kala duwan ayaa soo geliya, mid walba uu halkii lagu qabto ayuunbaa lagu qabtaa. Wuxuu doonaba ha noqdee gobol gaar u ah in kontrabaan iyo xumaan ka shaqeeya ma jiro. Arrintu iyo ujeedada horta sidaas ayay ahayd. Sidii si aan ahayn baa laga duway. Qof kastaana uu arkaya waanu garanayaa in erayada iyo hadallada aanay islahayn oo midba meel laga soo qaado laysu keenkeenay. Geesta kale, wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Saleebaan Cali Koore oo wasiirka maaliyadda ku weynlayay shirkaasi Jaraa'id ayaa waxa uu sheegay wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkuba ay ku dadaalayaan sidii bulshada ku dhaqan gobolka Sool mashaariic kala duwan ay ugu sameyn lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolada Bariga Soomaaliland. Waxaan u sheegay in bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo gobolada Bariga Soomaaliland u sii jeediyay inay ka foojignaadaan wararka been abuur. Wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Saleebaan Cali Koore oo ka hadlayna waxa uu yiri: waxaan la qabaa in deegaanka u heelan inuu wax taro oo wax qabto inuu yahay. Hadday shaqaale tahay sida diyaar ugu yahay, hadday mashaariic horumarineed tahay sida uu diyaar ugu yahay. Saalihii ugu dambeeyay maalintii dhaweyd anigoo biyaha tukaraq dhagax dhigaya ayaa dadku waxay aad iga codsadeen in ay u baahan yihiin saldhig. Telefoon baan kula soo hadlo, waxaan ku yiri dadkii tukaraq waxay leeyihiin saldhig baan u baahanahay, wasiir maxaan sameeyaa? Ama halkaasuu iga soo siiyo, igu yiri u dhagax dhig, saldhiggana waanu samaynaynaa. Xaq baad noogu leedihiin deegaanka annagaa joognay inaad tidhaahdaan, war waxaasi ma runba? Mise waa wax intaydan qof kastaa iskala kicin oo wuxuu doono iska odhan? Marka dhammaan dadka waxaan leeyahay runtii sharaf